lacag arta Soomaali ninka lacag ku sheegay gabadha horta iyadoo lacag loo sheegin maal loo sheegin adduun loo sheegin nacamta ma dhayso gabdhaha qaarkoodana familahooda way ku yartahay wadankan waxay la joogaan waa qaraabo waa saaxiib waa ayeeyo ama habar yar karood amal ala joogaan maahno marka waxa keenaysa dhibaatadaas keenayso gabadha waa dhalinyaro waxay u baahan tahay wax waliba shoobin u baahan tahay wax walba u baahan tahay marka wiilkaanita markuu lacag tuso 3 qaba 10 haduu qabo xataa meesha haday lacag imaato gabadha waxa lacagta u jeedaa nolosheeda isbedeshay Soomaan marka waxa laha xataa waxa keeni karto raga lacagta leh ama raga caanka ah oo Nairobi zaid loogu yaqaano inay uga faa'iideystaan jaanisiyada gabdhaha quruxda badan cadaanta badan istiraayo in ay ku soo jiitaan beeso laakiin ma ahin in lacag ku soo jiitaan waxa dhii lahaay gabadha ayada u sabab ah waxay sabab ugu tahay haday iska deyn lahayd ee lacagta iska dhaafi lahayd ee shaqeysan lahayd ku shilin $10 qaado hadaaratid laakiin waxa kaaga fiican oo na kaaga fadli badan nadiif ayaa tahay ma qudbisireysanid maluu u reenin jid ma laga tagin ninka maadan waanin Mareykan ma aadin ama Nairobi ku dhaxdhoomanin gurigaada joogtaa fresh ku taa calooshaada wadada doontaa hele mid waxa helaysaa taash ku suro oo arooska adduunka ku dhigo sharaf iyo cizi ku yeelaya helaysa adigoo heli kartid nin ku cizeena ku sharfaayo maxaa ku geeyay nin 2 qabo oo ka dhamaatay 3 qabo oo calool weyn oo beesa caloosha u deestay oo alla ka cabsi ku yaraatay oo xasuusan waaya xataa gabadha u dhalay inay marxaladaas la marsiin karo oo xasuusan waaya oo ilooway asaga gabar ayuu dhalaya gabadho dhalay ayuu wuxuu gabdhaha ka jar laga jaraya ma ku xisaabtamaayo beesadaas u jeeda 2 bilo ku qabaya kadib waa ku furaya 2 bil kadib xalaya miskiinta iska walceesa waa rafaade habarta adeeqat bilaa ka taagneed cunuga uu dartay geene marka irid iga baxlan dhaasahe waa baxday gabdha soo aragna anaga wallahi lacaga waa aruurinay way rafaadeen darad dhawa uu dambeysay gabara iyadii cunuga isku dhinteen lacag la'aan darteed mustafsha wax ka bixiya la waay dhakhtarka wax ka bixiya la waay maxaa keenay in gabadhaas dhibaato nin ayaa keenay wuu imaaday Mareykanku ka imaaday wuu khusirasto wuu ka tagay hotel 2 bil miya ama half bil ula seexday iyada hala ma xataa ilaa uru iska siin kara miskiinta ilaa wuxuu wato waa gooni laakiin gabadhan waa iqaab oo uurkaas lagu iqaabayo waa iqaabtas marka ha isgelinin waxa kaaga wanaagsan adiga u dhawaat Allah subhanahu wa ta'ala oo waxa soo dhan ka magan gashid ninka kula imaadan iska burisid teeda kale marka nin baratina awalan waa ina u istiqaaraysata because shar haduu yahay iyo haduu xun yahayba Allah subhanahu wa ta'ala wadadaada uu ka leexinaya marka waxa dhilaa gabdhahana sabab ay u yihiin adiga awoodid marxalo waliba ku shaqeysan kartid ama ku raasan kartid lacag ku heli kartid ma ahin inaa nin le ka sugtid ada shaqeysan kartid ilaa cid ma u shaqeysada cunto u karisid sharaf leedahay waxa sharaf ku leedahay lacaga helaysa oo ku nadiif oo nin ku siinin oo kugu ureeneen ma dhigi jirta astaghfirullah oo inuu kugu aroos ilmaha kugu inkireenin helaysa marka adigoo heli kartid ma ahin inaa sameysid waa qalad waxyaalo fudud ayaa qabsan kartaa dugaana ka shaqeyn kartaa sharaara ku xiran xashaaxa gad kartaa cunta gad kartaa aniga la hadlaa fartoon waxyaalo badan waa ka soo shaqeeyay Nairobi ma ahin shaqadan ceeb waa sharaf iyo cizi gabadha muslimada ee leedahay adigoo xijaaban dhan waliba waa isticmaali kartaa hadaa rabtid ina wax qabsatid laakiin ma ahin ina gurigaada fadhisid qadka gashid Facebook kan suudo wata taajir waa Allah ilahay ishiisan ka dareem ina dhahdid ma ahin adiga taajir lixda qabta caafimaad isagoo taajir wuxuu raadinaa dheeman qurux badan oo taagan xijaab wadad muxuu ku raadinooyaa wuxuu rabiyaa inuu kugu sariibto wasaqdiisa marka ka dheerow intuu kugu sariibanin adiga carar because si sharaf leh 5 guuro ku dhigi kara way oo ku qariim xitaa 100 guuro ku dhigi kara way oo ku qariim xitaa waa dulmi xaasinimo xiqdi ma ahin galgaceel lacagta galgaceel ma keento waxa galgaceel keena midka ku sharfaayo oo walaashiis xasuusto oo ilmuhu dhalaaya xasuusanaya wuxuu ku dhahayaa abaya aniga guura u baahanahay eelkaada ka doonana laakiin anagana waxaan dhahnaa ninka haduu waxaysanin loogu carraa wax la'aan si loo joogaa mid oo ku qubsiraysaa la hele wax la'aanta ku dhaamo oo garabkaada soconaya hal roota kala goosatiine taasa ka fadli badan inta loo qarin laha meel lagu ogyahay hooyada meel ku ogtahay hada gabadha daraad sas u silceysay waalidkeeda gabar ay ku ogaayeen cunuga ku soo siyaada lama ogo ilaa maxaa laga ogaa isliya weyn ka dhax qaraabino saay meel laga ogyahay ma lahan marka waalidiinteena sumcad darada iyo sharaf darada ina ka ilaalino waaye intaanayna soo dhameysiyeen waxayna soo bareen diinteena iyo tacliinteena quruxda badan ma ahin ina hooyadeena cudurro u keenno waalidiinteena aabba dhan oo aabaha ugu faanay dhahay gabadhay Allah ilahay 100 halaad meelahaas ma ahay ka yar ma ku siinaanin dhahay hada dhulka ku jiidi ka waran imaamada soo ma dhigay marka waxa la rabaa aabayaasheena iyo hooyayaasheena in aad madaxooda kor ka dhigno
teeda kale adaa ku xigtid waa kor inaad iska dhigtaa dheeman ayaa tahay adduunka haddii la raadiyo gabar xijaaban oo dheeman guur sharaf leh rabto ma la helaayo marka waa inaad dheeman ataa ku xisaabtan taas inaa qaali tahay awalan ku xisaabtan qaali ayaa nahnay marka waa inaa sharafteena iyo cizigeenaba kor u qaadnaa ayaan ii dhihi lahay aniga